mudane Muuse Abiy Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku sameeyay xilka qaadis iyo magacaabidda mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda. Wareegtada madaxweynaha Soomaaliland ayaa u dhignayd sidan ujeedda xilka qaadis. Madaxweynaha ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, waxaana uu madaxweynuhu ku yiri xilka qaadistiisa: "Mudane laga bilaabo taariikhda maanta, waxaan go'aamiyey inaan kaa nasiiyo xilkii aad qaranka u haysay ee wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa darteed, waxaan kaaga mahadcelinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka." Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xilkii ka qaaday xeeladihii guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, waxaana uu madaxweynuhu ku yiri xilka qaadistiisa: "Mudane laga bilaabo taariikhda maanta, waxaan go'aansaday inaan kaa nasiiyo xilkii xeeladihii guud ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Waxaan kuu rajaynayaa," ayuu yiri madaxweynuhu, "caafimaad taama iyo mustaqbal wanaagsan." Geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sameeyey magacaabid, waxaana madaxweynuhu ku yiri magacaabistaasi: "Markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay aqoonteeda, aqoontiisa, kartideeda, kartidiisa, iyo waayo-aragnimadeeda iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo, inay hanan karto mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la-tashi, waxaan go'aamiyey," ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland, "in aamina cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. In Cabdiraxmaan Jaamac Cayaan Huuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaaday xeeraaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland." Axmed Taki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.